su'aash wax waay kamaal goorme asku aadan yahay wadanka hooyo horta insha allah haduu ilaah diidin meeshan aan joogo een malaysia waxaan ka bixi doonaa maalinta khamiista bishana 20 ay tahay sidoo kale waxaan ku aadanahay soomaali ama xamar ama muqdisho hadaan wax ku badnahay bal wadaydu waa adii haddii aan firti ahay bir labteydu waa adii assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa idin salaam saaxiibaday meel kasta adduunka aad ka joogtiin waxaan ileey waxaan intaan ogsan ahay maanta videogan samawduucisa hoos ka soo aragteen waa waqtiga rasmiga ah ee kamaal soo bixi doono sidoo kale imaan doono magaaladiisa wadankiisa ahay horta videogaas ama mawduucaas intaanan ka hadlin horta wax yar arwaa macnaha inaan insuso waxaan susaa wax kale ma aha maanta tiktok aan soo duubi tiktok aan soo duubi waxa waaye laba mar aa hal hees duubi qofka iga duubin qof kale ma aha dabanan only iimaan amiin kaamirmaankeyga marka video arkayna ila arka videoga macnaha labada xaba kii ila qurux badnaado aan kasi waay mogtahay idinka ayaan soo bandhigaa kii enjoy ah aan sheegaysiin kan koowaad waa kana horta salaama salaama soomaali weynay salaama waxaan noqon lahaa catuuti waa jirkaygii jaaxaygii jabuuti meel la kaama jiro waa jirkaygii ahay qaybta koowaad aan video podcast ahay macnaha heestan laba qayb aan duubo qaybta kalena fiiriyo salaama isku dhar le waa isku meeshii leba laakiin qaabka kala duwan soomaali weyne salaama waxaan noqon lahaa catuuti jaaxaygii jabuuti meel la kaama jiro waa jirkaygii jaaxaygii jabuuti meel la kaama jiro ahay sidoo kale labadan video labada baa soo geliyay tiktok laakiin hal aan ka saaray sababta u saaray wax kale maa hal xabaa zifni ilaa xoogaa kan koowaadna aan ka saaray macquul idinkana saas inaa u aragtaan kan labaadna sifcanay inaa u aragtaan macquul waaye ahay sidoo kale waxa waaye iimaan amiin waana ka tagooyaaye kaamirman saas macnaha tiktok ila raaco intan ka hela waaye su-aal waaye zifni hadda magacaaga sheega isla markii adigana sogasmaya enjoy tahay xaflad marki maano dabaalnimaday fiiriya madax xanuunay video macsalaamiinta dhan waa ilooy dabaalnimo waa marka intaa ku macsalaamiynaya macsalaamiynna bas ma jiraan ayaagana nokat waaye aan aqoonaayo ugu dambeyn asxaabta markii kuu ma aragtay kasta codka daciif ay mugtahay intan kadaala gelinaa macnaha ugu dambeyn asxaabta hadda waxaa imaanay guriga sidoo kaleeto waa soo boobodni waa soo gelgelini waa soo baashaalni hadda aa la idid garayn waya laid garayn kula lama casalaamayn waya hala ma casalaamayn muxumee goorme soo xusuusi makase anoo video duwaya dabaalnimo video waa kaas video duwaya anigasocdaa kanna waa socdaa enjoynimada ma kamid ah ama joynimad kamid tahay waaye maya maxay enjoynimada ugu mid ah makase adaa bixusaa farxad iyo wax ma isku dari kara magtaaye enjoy le waaye laakiin hadda muuqaalka hadda suu gabaynaa zibni madaxna waa xanuunaa been ma sheegaa zibnigo baxooy iyo farxad ma iskeenaa sax marka hadda asxaabta muuqaalka muuqaalka xiga intaan ku meeno waxaa idinka ka tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo bay bay idinka jooga ayaa bixin suga dadkan waa bixin ma oredi idinka anaa idinka taga waa idin macsalaamina ahay marka mawduucin aan usoo laabano mawduuc intaan la gaarin horta sheeka waxaan ahay kaamirman iimaan amiin camal oo tiktok saa ii kala kaceyo soomaa marka intaa ma ka hela laakiin mid walaalkay jiro aan lash iimaan amiin la faacay waliba waan bara haas ka seenay xitaa madax aan galaa saan uqoqalo ayaandhaa si iimaan amiin camal saas yeelaa mugtay iimaan imankiis duwaayo mobeelka ay horta saanaas yeelaa aas yeelaa mugtay waa maqluusa videoda daawanuuso saan yeeliya taas enjoyda kamid tahay marka videogan aan usoo laabano su-aasha wax waaye kamaal goorme asku aadan yahay wadanka hooyo horta insha allah haduu ilaah diidin meeshan aan joogo malaysia waxaan ka bixi doonaa maalinta khamiista bishana 20 ay tahay sidoo kale waxaan ku aadanahay soomaaliya ama xamar ama muqdisho 26-ka maalinta jimcaha 5 subaxnimo insha allah haduu ilaah diidin waaye sababta ani saas u dhahay wax kale ma aha tii ilaahay gooni waaye laakiin ani saan qorsheynoyo saas waaye saa u jeedaan tikidka xitaa oredi macnaha kat waaye macnaha waa la soo jari sugaan susaaya ama intaan susaara cadaan le waa se camal stosia fokis waa kana kan oo xamar waa kana ma idin susaara ila idinku susaa mafahanta taas injoyada kamid tahay waa kana kan xamar xamar waxaa kusoo aadanahay aawi saacada waa kana 5 aa kusoo aadanahay xamar haddiis ilaah diidin insha allah kuwan waxa waaye macnaha transitka meeshaa ku ahay waaye kuwa markiin soo baxo
Bangalore Bangkok ma Bangalore horta Bangkok Bangkok aan soo mara Bangkok waxay tagay macnaha 6 saac iyo rubo ama tabishan kadib waxaan kasoo kacaa Bangkok 7 saac 28 habeenimo macnaha sidoo kale hadana waxaan Ethiopia soo aadanahay ama ku soo aadanahay 10 saac subaxnimo salaas subax macnaha 10 saac ak soo baxmay 3 saac 10 saac 1 saac 2 saac 3 saac intaas macnaha waiting line ku jira sadax saan soo baxa shan saac waan joogaa haduu ilaah diido insha Allah mideeda kale video waxa rabaa inaan kaga faa'iideysto horta video intaan bilaabin daqiiqada kor qof aan Instagram isoo galay waxaas dhahay kamaal asbaay waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyaan rabaa ee labor aan kugu imaado macquul miya asdhahay horta hal mid mar walba waxaan aan taageerahayga waa sida qoyskayga sidoo kale qoyskayga aan kamid tahay adiga maadaama aad ifirsato ama aad taqaanabo qoyskayga kamid tahay hadii ba adiga damacdo ama aad damacdi maskaxda aad soo gelis inaad isoo dhaweeyso welcome ana welcome ku leeyahay taas in joogay kamid tahay marka qof walba damco aniga inaad soo dhaweeyo waa u furan tahay with open hands waa sidoo kale ku leeyahay dad qaar ay elborki u maano aniga wajiga wajiga isku na qaano macnaha in family ka kamid ah sidoo kale khaasim imoodo mar dhaw aan la hadlay soo kale waxay dhayn anagana diyaar aanahay taas in joogay kamid tahay kulli in dhalinyaradaas ama qofkaas isoo wacay macnaheedu ma halkaas qof inoo soo wacay dad badan aan laga yaabo nidoo inay ku jirto oo message-yadu aan arkin sabab saas u dhahay wax kale ma hadda anoo macnaha camera soo diyaarsanin mobile-ka asaan u qabtay message ugu dambeeyay isoo gaaray intii camera-dan ama video-n bilaabin kaas sahay marka hadii ba adiga ku qanacsan tahay kamaal waa soo dhibeyn kartaa injineer kuma tahay taasna marka insha Allah kulli warka waa idin dhameeyay laakiin waxa loo yaamad man gacanta leesaas u hayaa kamaal saa u hayaa wax kale ma hawaa xamra isoo arfo ismeena ah ayaan ka mid tahay taasna marka kulli insha Allah video weyn kulli inaan saas u dhigaan rabo idinkana muhiimadu waxay ahayd inaan idin la socosiyo xilliga aan soo baxayo insha Allah waan idin ku celinaa mar labaad jimcaha 5 saac insha Allah hadu ila diidin waa idin la joogaa qoyskayga reer xamar reer enjoy ha xamar reer xamar la joogaa mo ha waa idin la joogaa marka insha Allah kulli tan kale aheydna kamaal mu soo dhameyn kara ama ila bark mu ku iman kara ana ku dhahay ha qoyskayga inaan isoo dhaweeyo aniga waa jeclahay enjoy aan ku noqonaa ahay marka insha Allah kulli waxa waa videogana intaas aan ugu taragali labada muhiimka ahayna waa idinka dabageeyay video intaas ugu gunaa waan kuma santii madam muuqa gara mesten muuqa kan muuqa xiga inta aan kulmi waxaan tagaynaa bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad insha Allah bye bye. I'm